bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan akhyaarta qiimaha badan ee aanu hawada sida tooska ah uga wada xidhiino maanta waxa aanu halkan barnaamij ka waramaya taariikhdii dibixoreyntii dalka aanu waraysi kula yeelan doonaa mahdi nuur maxamed oo aad u wada taqaanaan lixle mujaahid lixle oo ka mid ahaa dhallinyaradii gulufkii colaadeed kala hor yimid daaquudkii afweyne bare isla markaasina ka mid ahaa hormoodkii dibixoreyntii dalka mujaahidiintii dhallinyarada ahaa ee ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqii mujaahidiintii SNM bilowgii 80-aadkii ayaanu maanta halkan marti noogu ah oo aanu weydiin doonaa mid ka mid ah howlgalladii dalka lagu xoreeyey isla markaasna dhacay 1986-kii howlgalkaasi waxa uu ahaa mid lagu soo beegsaday cadowgii dalka ka arriminayay lagagana dulqaadayay heeryada cadowga shacbiga reer Somalilan mujaahid mahdi nuur maxamed lixle waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii xilligaasi howlgalkaasi aanu sheegayno ka qayb qaatay howlgalkaasi waxa uu ka dhacay meesha loo yaqaano stad house-ka oo magaalada Hargeysa ka mid ah mujaahid lixle waxaan weydiinaynaa marka ugu horreysa bal sida uu howlgalkaasi u dhacay ujeeddada ay u socdeen iyo wixii kala kulmay halkaasi ama guud ahaanba dhacdadaasi sidii ay u fushay ama u howlgashayba ku soo dhawow mujaahid lixle acuudu billaahi min ashaydaan rajiim bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aali maxamed ma salli calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim innaka xamiid majiid allahum baarik calaa maxamed wacalaa aali maxamed kama baarakt calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiid majiid anagu si wadan doonaa hawshaydii iyo howlgalkaasi 1986 waxaanu ku soconnay annagoo u soconnaa operation ah in miiska ay imanayaan halkan la yidhahdo stad house-ka oo qolo ay imanayso wafti ayaanu ku soo ambabaxnay oo markaa igoo mas-uuliyiinteedii uu ka mid ahaa cabdirasaaq juxo loo yaqaano kunanaanas dheera juxo oo taliyaha iyaga ahaa markaa oo naga soo ambabixiyey magaalada la yidhaha qabri bayax qabri bayax baanu kasoo ambabaxnay waxaan kasoo ambabaxnay shantiiyo barhkii lixdiina iyo barhkiina waxaa lamid masaajidka masaajidkaanu dabadeetana kasoo dhaqaaqnay waxaanu kusoo ambabaxnay anagu habeen ba waxaanu joognay howlgalkayga anaguna soo dhaqaaqnay halka duxa xeedho iyo masaaj iska galaan gdble ayaan habeenkaa u hoyanay habeenkii dambaanu soo galnay magaalada waxa aanu tagnay sidii obreshinkana lagu siiyey habeenkii show dibudhacba yara dhacay marka qolo wafti ka mid qolodhacoodii baa yimid laakiin qoladii la doolinay dib bay u dhacday obreshinkuna waxaa habeenka inay imaneen howlgalkii sidii baanu ku galnay howlgalkii aanu galnay aanu meeshii waxaanu u baxnay dhinaca xeedho xeedho markaan u baxnay ayaa waagu naga beriyey halkan raadgadashadayadii aanu raadgadanayni ayaa waagu wuxuu nagaga beriyey halka masalaha la yidhaha afartiiyo barhkiiba waxaana helay dabadeetana ciidan daraawiisha mahdi aan kaa yara dhex galo tiradiinu intay ahayd imise mujaahid ayaad ahayd waxaanu ahayn waxaanu ahayn marka hore sideed nin qofaa naga hadhay toddobal ku hadhay toddobal markaa ku galnay hawsha toddobadeedii hawsha galnay markaa allahu naxariistee masalahana laga helay afarti dagaal xoogan mana qabsaday dagaalkii na qabsaday ayaa waxaa nagaga dhintay laba mujaahid cumar daacad iyo abiib cali riyaale ayaa nagaga dhintay dabeetana anaguna dagaalkii aad baanu dagaalanay mar haddii afarta tahay waad adigaa ka gaco faqashta wax isaanu iska tirinana ma jirin laakiin ciidanka toban baa soo baxay oo xidhay ilaa fahda dabadeetana cabdirasaaq juxo ayaanu ku nidhi xaggaa u yara baxo cabdirasaaq oo bal xaggaa inaga soo eg dhexdeedii baa lakala soo dhex galay waxay noqotay labada naga dhintay mooye kii kale ninkii kalenama afarteedii kale inaanu dhinac u baxno ya oo aanu wareeg sameyno aanu garbiiska wareegno aanu xaggaa ka baxno anaguna cabdirasaaqna uu ka baxo juxo cabdirasaaq ninka la yidhaha cabdirasaaq daadhidirna uu ka baxo xaggaa iyo sheekh moolle dabadeetana waxay seheleen ciidan marka nin shicibba kaxaystay oo kuyii ninka shicibkaana kaala tus wadooyinka iyagoo jaad ugu jira mahdi inta aynaan bixitaankiinii gelin operation baad u timaadeen howlgal inaad ka fulisaan magaalada Hargeysa
sanadku waa 68kii goobta ay idinu socoteen waa state house ka operation geegu fulay operationkii xilligaas siduu u dhacay wixii ka fulay ka suura galay iyo wixii idin suura gali waayay dadka qaar waxay raadeen operationkaas sidiisu uma dhicin oo fashil baa ku yimid arrimaha soo dhan adiga oo soo koobaya waxa waxa la dagaalamay dawlad baad operationkeegi ahaa waqtigaas ayaa wiftigi imanayay dib u dhac xagooda ka yimid inba horumar baa timid annaguna waxaanu haysanaa intii horumarka timid inay ahayd wiftigii yimidii saas horta annagu aan ku galnay meesha operationkeegu waan fulini sidoo haaluma ugu dhacay ilaahay inuu nagu waxaan annagu ma la yeelan laakiin annaga meesha waaba nolooga qaxay laakiin annaga ka tagnay markii badde si aan gurmidku midkii saraakiisha u dhow qaybta u dhow markaaba gurmidku jooga wiishii soo gaadhaya ma malayn guulad hoos jira dadka hoos baxnay walaa taa aan halka way waxa ka baxnay tii way waan xeelo tin anigu raad gashay sameeyna way si aan raad keegi di almarkii waxa galan loo helin way taasa keen sorta en waxna wi maada marka qaar ku sideeda wixii ilaadu dawlad badal dagaalmaysay in dib u dhacani u yimaadadi way warto breshku saasi ay dib u dhacasi xagga dawladda anagana howlgalkaygi ahaa isaankaygi waxaygi uu ku soo aha waqtiga waqtigina iyagii xagoodii xilligaasi howlgalka gudaha mujaahidiinta ee sanad yaa u qaabilsanaa ee magaalada Hargeysa uu joogay ee uga wakiilahaa waxaa joogay wallahi niman aad u farbadan baa joogay haddii noqoto saraakiil ciidan oo garanayno maanta iyo niman shiciba ayaa ka mid ahaa khaasatan anagu ma lahayn dadka la xiriira anagu sidoo kale markaa operation fuliyaan waan alfabeteed wax la ilaado kala de oo afkarashadii oo afkarasho noo kala warqaa qoraal uma mel anigu kala qaadin jiray anigu la dhigi jiray laakiin waxa yaqaanay Cabdirashaq Juxo Maxamed Aar labada nin baad u yaqaanay dadka gudaha oo Maxamed Aar isagu wuxuu ahaa taliyihii oo magaalada Hargeysa isagu qaabilsan iyo Cabdirashaq Juxo anaga markaa iyagu markaa wada xidhan anagana howlgalka uno diri Cabdirashaq way oo taas ahayd way mid kale aan kugu daro waxaan ahayn dadkii rasaasii 1988kii lagu aasay Hargeysa ee lagu dagaalamay nimankii neydi inta soddon meelaha nolo soo raro ku aasi jirni baan way halkaa goobta aad ku aasi jirteen waa xeero abka duxa xeero iyo ka geed dib la iska galaan waa xilliga la idin soo dhiibayana waa howlgalka intii ka horreysay iyo intii ka horreysay intii ka dambeysay way waana rasaasta ay ku badbaaday in dalka loo idinkii dib loogu dagaalamo waa Cabdirashaq Juxo way idin jirin kun jawaar waxaanu aad nagu raraysaan in aasina nimka dagaalamo goorman dagaalamayn halka ka dagaalamayn way tiniyo markuu ninku adiga ka yara aqoon badan yahay wax badan baad ka yara way yaragsan yahayna waa dhab waxaad ogaanaysaa marka dambad ogaanaysaa wixii dhabtaa waa 88 kii baan ogaanay wuxuu sheegay Cabdirashaq inay dhabtahay oo lagu badbaaday tii waa ilaahay xasna ka waraabiye okay maadi hadii operation kumiri dib ugu soo noqonayna waxaad maraysay idinka oo bixitaankiini operation kiini uu idin fulay oo waliba la idin guuleystay dib u dhac haba ku yimaado oo sababo jiray laajligeed ha ugu yimaado dib u dhac laakiin idinka operation ku guuleystay howlgalkii oo masalaad socdo oo idin baxaya la idin kala dhex galayna ciidan ahaan dawladii dawladda weyneyd awgeed halkaas markii aad maraysaan halkaasii aan baqaad halkaa markaan kaaga siyaan baqaad waxa halkaaniga aan ku sheegay ciidan nigeeyay uu haysan jiray sirkaal loon jiray nigeeyay oo madaxana ayaa haystay ciidanka way toon way ciidanku wuxuu xiray fahda ila baash way anagu markaa ninkii aanu dirayna kala lax galay Cabdirashaq Juxo Cabdirashaq daar diidara oo lagala lax galay waxa noqotay in anagu wareeg aanu galno welibana abi cali ala soo wuxuu nagu yiri baxa bambadan iyo tuushaafkeeda isagoo dhaawac isagoo markaa dee isagoo iska sii liita uu dhinta markiiba cumar laakiin isagoo uu ku dul laawaamay inta bambada suulka gashaday ayuu iskaga kaytay way si kastana sunuyo uu natiiyay waxa noqoteyna haddaba annagii aan wareegno way
decisionkan qaadana wareega haya way ki kala naga maqan yahay way aanu sidii walaal kala xaq kale wareega hadaw way wareegi aanu wareegni garbiis baan ku wareegni way xaggaasan u socodnay way sayla dhin casran ka baxda aad ka tagteen waa waxaanu ka tagnay Umar Daacad iyo Abi Cali Riyale labadaan iman ka tagnay way barka liga dhintay midna dhaawac aha isla isku dul laawacmay isku dul laawac oo abi markuu shiri soo qaad ayaa abi markuu dhacday way ilaawna xaristeed aan xarist sanay la ka warabiye aan labadaan nisaasi ku shiiyeen waa tii barka la keenay shiraarkiisa waa aan annagu markaan baxnay operationkeegii intee taliyashadii adduu yahay maxamed wale ama abdulrasaq juxuus oo naga sii sareeyay annagu warbixintii sidii aan ku warbixinay way xaggan warbixintuba isbedeli jirno todobana wasii socon jirtay wiiga todobaa kala wiiga kala si ku kala socon jiray oo way isku dooban waan isdaba mari jirnay sidaa shaahul galada loo fiiriyay imika wax laga joogaa mido 6 iyo 7 sano ah waqtigaas marka aynu ka soo anbaqaadno 6 iyo 8kii oo xilligi aad galkaasi fulinaysay 6 iyo 7 sano ayaa ka soo waray ilaahi mahad weeyaan 6 iyo 7 sano waad caafimaad qabtaa wadna bad qabtaa mujaahidiin badan iyagu way u shiiyeen way u shiiyeen waqtiyadan dambana waxaad moodaa in dadka qaar ama dhalinyarada aan taariikhdaba haynin ee dhashayba intii halganka ka dambeysay ama dib u xoreyntii dalka ee Soomaaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay in aanay taariikhdan waxba warkahayn in ay dadka qaar ka hadlaan midnimo mar kale in ay qaarkood dhalinyaradan dambe ka hadlaan wax baaq shacab leedahay waxaas oo dhan dareenada ku gadaamayn waxa ay daaran yihiin in ay tahay taariikh la'aan oo wixii dalkan loo soo maray ayna dadkaasi ka warhayn iyaga dadkaasi maxaad u dhalay maadaama ilaa iyo 6 iyo 7 sano ka hor ama ka badanba aad u soo taagnay dhib iyo rafaadna dalkan u soo martay uguna jirtay maantii way tulay qolo dhalinyarada ay timid waxay ugu leedahay adeer ma waxna soo martay maantii way tulay taariikhdii aad la soo dhigay waan la yaabo waxaan ku leeyahay adeer haa waxaas la soo maray waxay ugu leedahay waadir maxaa ugu shakiin weydiin ama adeer ama buugaagtina lagu dhigi waayay iskuulada in dhibta la soo maray waxaan ku leeyahay adeer waxyaalo ahayn ummad baynu wada noolahay dad baynu wada noolahay dee cid kastaa baynu iskuulada dhex jirnaa waxyaalo iskuulka lagu dhigan kara maaha laakiin taariikhdan laga sheekeeya waa sideeda waagu dhacday waanu yaabnay markaad ka sheekeynaysay sidaasaa loo soo galay saasaanu ahayn intaasaanu ahayn adeer ilaah baan isku dhashay mise sadal ku qabsateen waxaan ku dhacday haa adeer baan ku dhacday ma imsi jir baatay wuxuu ku yidhi waxaan maanta dhowr ilaa 10 jir waan qoslo waxaan ku yidhi waa hagaagay ka waran imika Soomaaliya ka warano inta Soomaaliya waxaan wax salaam buu sheegay Soomaaliya inuu na sheegay waxaan ku dhiminay oo waxyaalaha inuu goosanay kamid tahay baan ku dhigay yaa waana dhab waana wax dhaba in taariikhda sideeda looga waramo sidii wixii dhacay waxyaalaha qaabka soo dhaceen sidii operationadii howlgalladii wixii dhan laga wada waramay in ummada looga waramo si dhalinyaradu ay u ogaato waxa dalkan loo soo maray waana ku sheegaya markay taariikhdii laga sheekeyn waayay in ka dhalinyaradii ee Soomaaliya iska qaatin wiyi waana taariikhdiina ila taariikhdana aynu soo saarno in ummada iyo wacyiga jiray iyo waxa loo soo maray wallahi billahi in maanta soo hargeysa iyadoo baab aadde waxa ku leh giswaatan shalabeed banku goor may hadbay ku leh waqtiga waxaas shukraan duubay taariikhda waxa ku leh ku hargeysa burbursan oo qadada maskaxdu ay gelin karto oo goor may hadbay waxa ku leh markii dalka la soo galay oo goor ma la sameeyay ku leh ma inta aad ma dalata aan la siiba ku leh waxyaalaha ka mid tahay in dadka eeg taariikhda loo soo bandhigo iyo magaalada Hargeysa sida waqtiga ahayd iyo miidka dhex yaalay iyo dadka iyo wixii ahayd in kiyala hadaan taariikhda ma aragba waxa uu cadaanay sadex wax la leeyahay waa taariikhdeena la soo bandhigaan leeyahay waxa lagana sheekeeyo
warumadana ha loo soo bandhigo inanka yara inanka yara haddaan taariikhba aragba dee adeerdu wixii kale lagu yidhahdu qaadanaya ee taariikhdeena sida cabdirasaaq oo wadaan adiga xasi shukuraad ku hambalyeenaya war iyo dadkeena taariikhda ha loo soo bandhigo waxa loo soo maray inta u dhimatay iska da inta hooyo maanta u goblantay ee anamaba aan ka ahayn ubadkeedii aan qofna ka noolayn keli noolaa maanta iyadoo lix caruur dhasha maanta keligii ka noolday wax markaad ku tiraahdo hooyaa lixdeedii caruur ah mufac ku dhaco keligeedna ka baxday wuuna xuuxu ku yidhiyaa waa gobol mankuriyaa kanii joogtaa ma kusoo tusa wuu igu naxay waxaan ku yidhi saddexinan bay dhasho saddexdiinana halgan bay kaga dhintay dagaalkii waa tan halkan joogtaa islaantii waa isdhaaf baan ku yidhi talkaa joogtay ma kusoo tusa way yaabeen marka qofka taariikhda ma kaanu haynin inamada yarina waxay u baahan taariikhda sidaa maanta inay wadaan iniyo loo wado oo dadka la xasuusiyo oo bal wixii soo dhacay iyo wixii soo jiray iyo gobolka inta hooye gobolana maanta weliba waxaan jeclahay hooyooyinkaasoo kale waanu garanaynaa aan qaar idii keenno bal aad waraysataan maanta inu waxay hayso riyaa u ahayn ubad maanta riyo ayaa ubad u ah waxay ugusaa kuwanan maanta ka dhigta ubad ilaahay bay ku dhashay taas kale markay taagantay ka sheekay waxa aynu kusoo gabagabayn doonaa maahi waxaa jira dabcan mujaahidiin badan oo dayacan agoomo badan oo dayacan mid ka mida mujaahidiintaas aynu usoo qaadan doonaa halkana baaq aad shacabka iyo xukuumadda iyo cid wal oo ay khusuusada aad u marin doonta mujaahid cabdilaahi shiine waad garanaysaa taariikhdiisa waa mid ka mid a halgamayaashii ugu qaalisanaa hormoodkii xaqudirarkii raggii goobaha nafwaad caanka ku ahaa ee idinku wehelinaya ama saraakiishaba idinku ahaa ama aad iskuba dhigga ahaydeenaad iskuba dhigga ahaydeen ama aad macalinba u ahayd cabdilaahi shiine maanta waynu la soconnaa xaaladiisa wallahi aad baan aad u marinaysaa hawada cabdilaahi shiine waxaan odhan lahaa xukuumad iyo dadweyne baad ay tihiin aniyo ummaddu wuxuu qofku moral la helaa ama xukuumaddiisa ama ha noqoto ummadde uu ka heli karaa marka uu isagu ummaddiisa uu arko ayuu qofku moralkiisu noolaadaa uu caafimaad qabaa laakiin haddii ummaddaadu iyo dowladdaaduba aad ku dayacdo waxaad noqonaysaa qof waxaan leeyay war dadka keligiina maaha isaga iyo qaar kaleba way dayacan yihiin war dadweynahu iyo ummadda waxbaba ha tarina war bal ogaada uun bal hadda qofkaasi sidii wax loo tari lahaa dowladdan waxaan leeyahay war dadkaasoo kalena sidii qaabkii wax loogu qaban lahaa falowgeedii ha la galo dowladda dadweynahuna waxaan leeyahay idinkuna waajib baabaid ka saaranba waxaan leeyahay waa dadkiiniye shalayna idiin halgamayay shalayna idiin dhintay shalay idiin dhaawacmay annaga inteeda socotee nool ee caadiga alxamdulilah war laakiin kalnaafada ah iyo ninkan baaralayska ah waan waxaan leeyay ummadda iyo dowladda baan leeyahay war ha la ogaado ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wayarxamukum ullah aan idiin naxariista isku naxariista war haddii naxariista layska waayo layska waayo ilahay nooma innagana inuu naxarisan maayo aan idin leeyahy war hala isku naxariistaan leeyahy war ummaddana war ummaddu dadkuwa dadkeeniiyo dadkeenina ha loo naxariisto war ka naafada ahee baaralayska qaba iyo ka kaleba ninkaas waa baaralays xabaddu madaxay ka dhacday maskaxda barh baa la jaray cabdilaahi shiine maskaxda barh baa la jaray oo wallaahi huwa billahu talaahaya waan goobjoogka ahaa anigoo dhaawacan shagnay cabdilaahi shiine barh buu jaray in xaaji cumar askarkanaa jiray amauu noolaan ama u dhiman ilaahay waa kaa ku nooleysiiyey maanta waana baaralays haddana inaad sidaasi uma haysto ma haysto walaal wax siiya ma haysto cid wax tarta war ma haysto sida waa dowladdu wax ka filanaya iyo ummaddiisa kaasaa haddana ummaddii iyo dowladdiisii inaad hadduu ka qatanaado war ilaahay wallahi inuu naxariisani ilahayna wuxuu yarxamu yarxamukum ullah anadii naxariista isu naxariista war meeshuu ku dhimanayna haddii kale nuun horta waxaan leeyahay matalan ma aha hargeyso keliyata anuu cabdilaahi shiino keliyata waxaan ka soo qaadaya berbera oo kale dad baa baaralaysa oo jooga mujaahidiina burco mujaahidiin baa jooga baaralaysa eregaabo mujaahidiin baa jooga baaralaysa oo saasa waar inaad dalkeena wwdadku way firisan yihin war waxaa loo baahan yahay weliba khaasatan dadka dibada waxaan leeyahay
waxaatiin dadkeegii waliba dibada hoo baxay waliba dad waxaatiin aad naga naxariis badan dadka gudaha jooga ma hawl hargeysa ka berberena la caawiyo ka burca la caawiyo maaha meel kasta waxa taala intaan leeg hargeysinta taala ayaa burcana taala berbera taala oo ceer gaaba taala ma aanu ma kala qaadi mujaahidiin waa mujaahidiin mujaahidiin waa mujaahidiin ama ceer gaaba ha joogo ama hargeysa ha joogo ama gabiil ha joogo ama buure ma joogo waa mujaahidiin waa mujaahidiin waxaan idin leeyahay war dadkaynu wada eegno mujaahidiintiinu dhan aynu u wada u naxariisanno weliba dadkeenu dibida waxaan leeyahay haddaad wax soo tartaankan birina ku burca tara birina ku berbera ah birina ku ceer gaaba ah ummadiinu ha noqoto dad dadkeenu isku xidha oo mid qulata ayaan idin leeyahay waanu idinku hambalyana dadkiina sida wanaagsan aad iyo aad weliba dadka uga warhaysaan waan idinku hambalyana dadka dibida dadka dibida waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr ilaahay ka jasaasiyaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaasi ayaynu kaga gudbi doonaa guud ahaan akhyaarta qiimaha badan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu maanta halkani kaga qabanaynay waraysiga khaaska mujaahid mahdi nuur maxamed mujaahid lixle waxaanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh waxaanu idinku dhaafaynaa wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ayaad u mahadsantay mujaahid mahdi nuur